marka hadii dadkii dhalinyarada ahaa oo ganacsiga ahaa hadii macnaha wadankooda ka ganacsanayaan maalgashanayaan hadii ayagoona siyaasad ku jirin la dilaayo si arxandaraa loo dilaayo weliba lacag laga shubanayo saas cadaalad maana ma qabato si degdega dowladda hadday ugu dhawaaqayso anugkana waxaan ku dhawaaqaynaa markaas inaan anugkana gacan kale adeegsanno ehelada allah u naxariistay ganacsadee abuukar kaabax oo maanta halkan oo ah isgoodka fagax isugu soo baxay waxay ku dhawaaqeen inay cadaalad u raadinayaan wiilkooda ganacsadaha ah ee sida arxandarada ah loogu dilay magaalada muqdisho kadib markii laga afduubtay qaybo ka mid ah degmada hilwaa laguna dilay deegaanka garasbaalle dadka ku eedeysan in kiiskaas uu qayb ka yahay islamarkaana tuhun ahaan baaris u maraya waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga degmada hurwaa ee gobolkani banaadir waxay sheegeen in taliska booliiska ay wax badan duugayaan islamarkaana cadaalad u helidda marxuun abuukar kaabax ay diidan yihiin in booliisku ay shaaciyaan dadka ku eedeysan kiiskaasi qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta waxay ku dheeraadeen ka sheekeynta siday u dalbanayaan in cadaalad u helo abuukar kaabax ganacsadihii muqdisho lagu afduubtay deegaanka garasbaalleyna lagu dilay waa kuwan qaar ka mid ah dadkii maanta warbaahinta la hadlay annaga waxaan u baahannahay cadaalad dhibaataan qabnaa waxaa nagu dhacday wiil oo mataqaanaa door kenya ayaa waxaa lagu dilay halkaa iyo sida naloo sheegay garasbaalley ee 22-kii bishii labaad oo hadda dhammaatay oon bishii saddexaad kowdeedi maanta joogno habeennimo khamiis ah 4 saac habeennimo ayaa lagala degay baabuurkii oo watay lagu watay waana lagu dilay subaxdii waxaa lagu arkay garasbaalley alxamdulilaahi waxaan u baahannahay marka cadaaladdu inay shaqayso inta ay qusayso ka soo bilow madaxweynaha dowladda federaalka guddoomiyaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha wasiirka cadaaladda wasiirka amniga hay-adaha garsoorka inta ay qusayso dhan waxaan u baahannahay wiilkii kascadna loo kaga dilay inuu wixii uu mataqaanaa mudan yahay oo xaqiisa uu helo sidaasaan doonaynaa sida xaaji axmed tuure waxaa halkan u istaagsanahay inuu helo muwaadinka walaalkeenna ah abuukar axmed kaabax waxaa uu ku baxay gacantiisa ciidamada maxayd booliska soomaaliyeed ciidamada booliska waa kuwii ilaalin lahaay xuquuqda shacabka ma aha kuwii dili lahaay ee ku xadgudbi lahaay ee weliba inta dilo haddana meydkiisa qashin qob dhex dhigay ee weliba ka reebay dhacdooyinkii isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka banaadir ay dowladda iyo booliska ay sheegaan in walaalkeen laga reebo waxoo waa dhibbane waxaan u baahannahay cadaalad waxaan ka codsanaynaa madaxda soomaaliyeed oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud guddoomiyaha baarlamaanka dhammaan ra-iisul wasaaraha dhammaan dhammaan waxaan ka codsaynaa inuu helo walaalkeen cadaalad nin walba cadaaladda gacantiisa waa ku raadsan karaa laakiin waxaan ixtiraamaynaa dowladnimada waxaan codsaynaa walaalkeen inuu cadaalad helo sida ugu dhaqsiyaha badan ganacsade abuukar kaabax oo lagu dilay gacanka xaq daran dishay ayna meel ka afduubteen dhex meel ku dileen walaalkeena u taaganahay inuu cadaalad helo si degdega dowladda hadday ugu dhawaaqayso anugkana waxaan ku dhawaaqaynaa markaas inaan anugkana gacan kale adeegsanno waxaan jecel lahaa dowladda waa ilaa hadda dowladda u aqoonsan lahay xasan sheekh dowladdiisa wax badan ayaa musmaasu ka bedeshay waxaan la rabaa arrintaas inay si degdeg u farageliso haddii farageli weysana markaas shacabka mugaas waa gacan anugkana waa gacantaynaa mugaa ku arsaynaa waaga dowladda aan ka warsugaynaa si degdega dadka amniga inay amniga ahaa ragga la rabo inay amniga sugaan ayaa iga arkay inay dilay marka waxaan ka rabnaa dowladda inay si degdeg arrintaas uga jawaabto waxaa halkan u taagannahay cadaalad uraadinta ganacsadaha walaalkeen abuukar axmed kaabax oo si arxandaraha loogu dilay duleedka garasbaalley lagan afduubtay hurwaa dadka afduubtana ay yihiin dadkii loo xil saaray inay amnigiisa sugaan ayaa afduubtay marka haddana waxaa la isku dayayaa kiiskaas hadda in la duugduugo oo la qariyo waan arkaynay afhayeenka hadda booliiska sababta hadda lagu bedelay waxay ahayd inuu ka hadlo kiiska walaalkeen
مرحومك الله ونحرسه مركا هدي دتك دلنيرادها أو جناسيها هدي معناها وطن كوا ذا كجناسنا يعني مالكشنا هدي أيقونا سياسة كوجين اللي دلايو سأر حندرا لو دلايو ولي بالعقل قش منايو ساس عدالة ما أنا ما قبته والله اللي المانت وحنا سكون مذوحاوي قف أيانا لكيد دلي دولة دينا ويا أركتا وسرجال دولة ديت وحنا لنا دولة دوا إني عدالة وحنا وقبته otherwise وحنا لنا government is shut down because official government just killed our people with no reason there is a kidnapping we say government again do your jobs otherwise shut down حسين حسن عثمان بتلاقي قدوميه بلين البشر ربسوي وعما انت ماشي على سوق بحني عبد الرحمن انت ولالك ابو بكر احمد كابح او لا تلا مش على قف دوبتي دقمه هلوا كد من لو دلي دقمه كرسبالي دولتي مقدشو سي ار حندرا يدو ميتيس لو توري جيدو دحديس وعما انت ماشي على سوق سوق بحنا وسوقتنا موجينينا عبد الرحمن انت ولالك ابو بكر احمد كابح الله نخريستو وا دمانت ودعينينا waxaan la maamulay ka codsanayna waxaan codsanaynaa inaan kiiska walaalkeen Abuu Karaxmed Kaabax aan la siyaasadeyn aan waxa la jiray daranka laga raadin oo sida la maamulay sheegeen u soo qabteen dad dambiyeela waxaan codsanaynaa in aan kiiskaas la duugduugin oo markoos la gelin dadkii dawladu sheegtay inay soo qabteen ay keento maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan على سمال إسوائيل مقدش ماريان محاربتا هيهوا بالله تما ديار باراشينكا ما بكرين معبودكو محادكو وضا ما بالله يجعله إيه فسر مرة بتدنوه أوه هدانكو فهمي مروة فتيلة سنتر ورومينت الرياضينا كما قران مروة وحارونتا كليا إيه كدبين كارتا الرياضينا أفكا قعانا قبو لغو قبي